isku soo baxani oo ah mid lagu taageerayay murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka uu dhalay kara Professor Xasan Cumar Halas oo u tartamaya golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale Axmed Cabdi Cabdillaahi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ka dhacay mid ka mid ah xafadaha ku yaal magaalada Boorama isku soo baxani oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee labada murashax ay ku leeyihiin magaalada Boorama ayaa isku soo baxani waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wadani oo weheliyaan murashax Axmed Axweyne ku xigeen ee xisbigaasi iyo saraakiil kale oo ka socday isla xisbiga mucaaridka wadani waxana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isla markaana u mahad celiyay taageerayaashooda kala duwan murashaxiinta isku sidkan oo golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal walaalay waxa kale idin sheegaya labadii xisbi qaran ee kale waxay ka noqdeen gabiley macnaheedu waxa tahay halkaad wax taageero kuma liya ama dadka ma joogaan ninkani wuu soo dhaafay halkan uu yimiday kal hore waad ogeedeen inaad doorashadii madaxweynaha inuu codkiisu ku badnaa maantana waxaan jecel lahay inuu codkiisu golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka aanu xubnaha ugu badan noqonno sida aad noo soo sharafteen eed noogu soo horbaxdeen eed daacadda noogu tihiin waa inaad cod kara noogu codaysaan waxaan inagu waarinayaa inaad maalinta codka meel kasta maalinta codaynta ee doorashadu jirto meel kastaoo joogtiin nin gurguurta mid horda midka lahaa mid walba uu ku hubsado codkiisa codkii loogu talagalay waxaad muujiseen cododdaad leedihiin waxaad muujiseen tabarteenna waxaad muujiseen tiradeenna waxaad muujiseen daacadnimadeenna waxaad muujiseen inaad diyaar u tahay inaad codkiina la siisaan maalintii goosha waxaa kaga lagu cayso beriyaasaan dambe isniinta waa la codinaya koobi sadex waa la codinayaa waxaa sidoo sheegay murashaxiin waxa idiin sheegay hubsada waraaqaad ku codaynaysaan inaad sidaa saxa ugu codaysaan runtii waa cudud weyn baa tihiin waxaanu arkaa aad ugu faraxsannahay awooddiinna iyo tiradiinna aad nagu taageersatiin inaan soo bixi doono labadeeduba qofku wuxuu leeyahay laba cod qof kasta oo jooga degmada Boorama wuxuu leeyahay laba cod cod deegaanka ah oo maxamed ah axmed ah 302 iyo cod baarlamaanka ah oo ah awlka calaamadiisa anigu waxaan dheeraa intaa degmooyin kale cod baan ku leeyahay degmooyin kalena ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wadani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay taageerayaasha kala duwan ee labada murashax waxaan idinka mahadnaqaynaa munaasabadan weyn isu soo bixitaankan weyn ay isugu timaadeen si aan muujisaan taageerada ay haystaan labada musharax waxaanan ku kalsoonahay intiina halkan joogtay iyo intaad guryaha kaga timaadeen markaa codaysaan 23 May inaad soo saari kartaan labada xildhibaan waxaynu u baahannahay inaynu xaqiijinno in qof kasta oo taageero ah ama magaalada ha joogo ama miyi ha joogo ee gobolka Awdal jooga ee u codaynaya insha Allahu labada xildhibaan Xasan iyo Axmed in la hubiyo in codkoodii ay codeeyeen maalintaas waa inaan codka ku hubsanaa sanduuqa taasi waxay keenaysaa guusha labada xildhibaan insha Allahu ta'ala waxaan Ilaahay uga baraya labada xildhibaan iyo dadaalka aan muujiyay marka la isku daro in Ilaahay guusha siiyo labada xildhibaan Professor Xasan iyo xildhibaan Axmed ba waa dad qiimahooda la garanayo oo aan gobolkan uu laga aqoonay Soomaaliland oo dhan laga yaqaano insha Allah soo codka siin maysaan labada xildhibaan soo saari maysaan